madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi haddana afar oo la asaga mas-uuliyadda weyn asaga ay saaran tahay inuu dadkaas ugu yeero in laga wada hadlo qaab doorasho oo maaragtay doorashada ay ku dhici karto January 8. مر كلا اسم قلار وناكسن وحنا هاي عبد عزيز وكي سيتو صاح وحنا إذا كجسو تبين يا استوديا تلفزيون كا يونيفرسال برامج كا دبجل كا وركا أنكو بلا ببوتلان وحكت عن خلاف أدوح جن أو الحريرة قبشدة دورشدة بوتلان هبك أي ود عيسو يا نوع أي نقر عيسو سياسي أنت وحي كدو ذي يعني إن دب لوجو لابتو نظام كي لحدا يا لحدا حلبان بلها عيسو حليين halka dawladda Puntland ay ku dhawaaqday in la aadi doono doorasho qof iyo cod ah horena deegaanada Puntland lagaga qabtay golayaasha deegaanka oo qof iyo cod ah hadaba xisadda dhinaca siyaasadeed ee doorashooyinka Puntland maxay salka ku hayaan maxaa xal ah door intee la'eg ay ka qaadan karaan culimada siyaasiyinta iyo isimada dhaqanka oo iminkaba magaalada Garoowe u fadhiya shir ay doorkooda ku muujinayaan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka oo horay siyaasiyiinta ka soo horjeeda xukuumadda Puntland ay odayaasha dhaqanka ugu baaqeen in ay qaataan doorkooda arrinta la xiriirta doorashooyinka Puntland iyo Soomaaliya ayaan qodobkan ku falanqayn doonaa waxaana inaga la qayb galaya Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo murashax u noqday madaxtinimada Soomaaliya isla markaana hoggaamiya xisbiga siyaasadeed ee hayaan waxana uu ku sugan yahay waddanka Mareykanka qadka Skype-ka ayuu si toos ah ugu jira si dhowna wuxuu la socdaa arrimaha Puntland ee Cabdixabiib soo dhawow ee maxay kula tahay ama sidaad u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka Puntland ee iminka ka taagan magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garoowe Boosaaso iyo shirka u furmay isimada dhaqanka Puntland oo ay arrimahaasi uga hadlayaan aan cabdicis waa mahadsan tahay aad baan kugu mahadcelinayaa inta aanan u gudagelin sida ay la tahay waxaan rabaa inaan diro dhowr arrimood oo runtii aad muhiim u ah waxaan ka warqabnaa May 25 in doorasho taariikh ah oo 400,000 oo qof ay codeeyeen oo lagu codeeyay 30 كو تجمع أو أي كوبا حضاي نقالة كبدن سدح مليون أو أي صوب بحان كنتي أي سكو صوب بحان الشعب كرهن بوتلان أي جو ربا إن أي عد كود كدور تان قفكا أو جاي مني بوتلان وتلو ده يودي بني هردو عربا إن عقرين أي تورش تاس تاريخ هاي تورش تاس لمبدنا أي سن كدي عند سوماليا لحد كي سنول صوب عف aan hadaan aan acknowledge green taariikhdaas muhiimka ah waxaan basically iska inda tirayna doorashadaas inay ahay doorasho taariikhi ah oo dadkii maaragtay maamulayay ay credit-keeda leeyihiin now waxaan kala qiraya doorashada qaybteedii labaad oo ku aadan inay dhacdo January 8 inay ka hartay muddo ka yar 2 bilood ama 6 bari su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan doorasho qof iyo cod ah ma dhici kartaa ama ku dhici kartaa 6 bari su-aashaas si loo helo jawaabteeda waa in reer Puntland intooda waxa garadka ah siyaasiyiinta isimada maaragtay xisbiyada isdiiwaan geliyay dhammaantood dadka inta indhergaradka inay isku yimaadaan oo laga wada hadlo doorasho noocee ah baa ku dhici karta 6 bari oo ka hartay doorashadii reer Puntland ay ku ballansanaayeen now siyaasiyiinta mucaaradka madaxweyne Saciid Cabdullaahi haddana waxay ku eedeynayaan inuu cayaarta arbitrana ka noqdo isla markaana uu cayaaro oraha Ingiriiska jirta waxay leedahay you cannot eat the cake and have it at the same time
سعيد عبد الله يدني مدحوينها بطلع روح على جربه عدور ربو إنه عيارتا عياره إنه سعر بيتر كنقل ضد فيرا إحنا حال ضد كواء لا معركة ضد كواء أي وضع تراست كرين كران ضد كنوع عاصي إنه حوش وقا معركة كل يوم عساقنا وفراء كلابه معارضك ولابد جروب أنا أوبي هي فري ثروورز أو ربع أنا تري بوينتس كسر شوت كريان صدق بقوله ياد غوشة وأنا حسبيه كت السنين وعلى لا يهاي ضد دور شذا بوتلاند وح ممنوع كا إن محاكو إرادة لغبا قد قالوا إن لبوم بوريو وح ينشرين إن لو أدرى سبربر بوتلاند كسر وجهان وح لما ضد إن نقطة ضد كلينا محاكو إرادة هذا ضد كا دمان توت ربع إن هجان كقابتن بوتلاند وحال ربع إن كفوا قاعدان وحيابها بوبون إنت مركا عدان كوشيك عنيك السيدة يلتهاي وحوهيان وحال لوبا هي هاي سيدك دقا ما دام سعيد داني عرنتا نساقو بلاوي ما دام ساقو مدحويني بوتلاند ويا هاي لبضا بلاوضو حدا قمان انو سكوية رو شعب كاهر بوتلاند او لقوضا هالو دورشادا دعي كرتا لبضا بلاوضو كارتي دورشادا مركا عنيك ساسي يلتهاي واتاي مقالدا قروي وحاكا سعودا شير استمادا دقن كبوتلان اي حقا اوغو فرمي واي كاقا هاللايان حالدا دورشوينكا مقولتا هاي إلا قاري دوركي استمادا ما داما دولد بوتلان اي قوات كيسان يسو اني قابان يسو دورشو قفيو عدا حوغاقا اما سياسيين تا معارض كان اي ليهين مرابا مدعي كرتا دورشادا سي او وحاي اموغتا مد مدو كرورسي هورسي دي كرتا marka ma ku muuqataa in la gaaray doorkii odayaasha ay qaadan lahaayeen go'aanka arintaas arin muhiim waa odayaasha dhaqanka ee reer Puntland markasta ayaga waxay ahaayeen barjac loo noqdo marka khilaafka noocaan ah doonta noocaan ah la soo gaaro waxaan rajaynayaa inay ka fogaadaan qof jacaylaysi waxaan ka baaragtay rajaynayaa inaysan aan tanow la gaar ka fiirnaay fiiriyan tanaha reer Puntland oo ay isla markaana ay soo saaraan qorshe wada ogola ama liis ugu dhow dadka 170 ay isku raaci karaan ay sanadno way xan waxaan maqlayaa ismada laftigooda inay ku milmeen siyaasadda oo laga yaabo inay laftigoodu ايش كلا كلا سفتان قلوينك هاد السياسة تسكوها يه ان مركا وارجيني هاد اسواء مقلي واسود وين يه لكن ان واحد سويت شيء ذي يعني لقى فوق هذا واحد كسر او سيف وين كره هاد الطوطة حساسة او already مارك ايش لو كلا تاجي يعني وقرتي ان عبد الحبيب هدي لجارو سديد جنايو بطلنا اي ادي ويسو جهاد دورة شو محل فلان كره ان waxaan maraynayaa inta January 8 aan la gaarin in dadka ahlu aqliga oo wax kala garanaya ay isku yimaadaan la gaaro compromise la isku tanaasulo hadallada adag oo maaragtay sheega dagaalka lagu baaqay laga fogaado madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani after all asaga mas'uuliyadda weyn asagay saaran tahay inuu dadka isugu yeero in laga wada hadlo qaab doorasho oo maaragtay doorashada ay ku dhici karto January 8 runtii waxaa jira options aad u tiro badan hadday moogtahay aragtida iyo caqliga aad shaqeynayaan qaabo badan oo doorashada ay ku dhici karto January 8 waa la raadin karaa waqtiga aad u kooban yahay doorashada qof ka iyo codka ah oo popular vote ka oo madaxweynaha lagu dooranayo qof iyo cod arintaasi hadda visible ma ahan qof kasto ah weydiisid oo wax kala garanayo wuxuu leeyahay arintaasi aad bay u adkaan doontaa marka lama rabo moogtahay qof kasta inuu meel uu ku dhego waxaa la rabaa in flexibility la muujiyo in la wada hadlo in la isku yimaado
إن وقتها يسي إن جنوان أونستا لوجا وده الله عرنتان محام عقول اللي يسوي دي لحد بري محام كل عكرا إن فكت أنا قلت ده يقول دي سنتي لحد بري واحد محام كل عكرا واحد عرنت كرا دار الشدي traditional كايدو بطلان كده عكرتي أو لحدني لحد هيد حتى ما دي عكرت لحد بري ما دي عكرت صوتوا أنا قوي حاسس ده مرة كقارقود ودي الخلافات كا oo lamaga caabo marka doorashada noocaan la gali jiray marka qaar kood inay jifooyinka u qaybiyaan kuraasta marka qaar kood waxay qaadataa 3 bilood iyo in ka badan inay kuraastaas qaybiyaan oo qaar ay ka gaaraan marka arintaasi I think inos maragtay uu soo yaraanayo visibility geeda ama dadka taageersan laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan la heli karin doorasho la isla ogol yahay hadii la isku yimaado oo dadku ay maarag tashadaan oo shacabka laftigooda moogtahay si aad ay u soo baxeen May 25 dad badan baa soo baxay shacabku waxa waa laftigooda waa in la ixtiraamaa waxay leeyihiin dreams bay leeyihiin aspirations bay leeyihiin rabitaankooda ay muujiyeen waxay rabaan qofka matalaya inay ayagu codkooda ku doortaan shacabka laftigooda waa in la tixgeliyaa aragtidooda aan isla markaasna barnaamij loo wada dhanyahay lala yimaada waxa dhici karta maxaa ku jiraa dadku markay isku yimaadaan in la yiraahdo Saciid Daniyo nasiib uu gaamiyo doorasho qof iyo codana gaarsii laakiin hadaan dadka la isku yeerin oo Saciid Daniyo ku adkaysto laba bilood ariga uma jeedo maaragtay ii sheeg faa'iidada ay leedahay in qof kasta uu meeshiisa isku adkeeyo waye inta markaan kaga talaabno amuraha doorashooyinka iyo khilaafaadyada ka jira dhinaca doorashooyinka ee Puntland waxaan u talaabi doonaa dhinaca Soomaaliya iyo maamulka Qaatumo dhawaan firdhiye oo hoggaamiyo ah SSC Qaatumo waxa uu sheegay in xilbanaanada xagga ka imaanaya aanan marka sanadkan lagu dooran doonin Puntland hadalka saw aragta maadaama aad ka mid tahay dadka ka soo jeeda Puntland arintaas waa dhageystay horta marka hore waa hambalyeenayaa reer Qaatumo aad baan rabtay ugu faraxsanahay in reer Qaatumo ay noqoto maamul ku soo biiray federaalka member federal member states ka Soomaaliya runtii inay maamul noqdaan waa u qalmaan waxa kale oo ku faraxsanahay in reer Qaatumo ay u midoobaan sidii maaragtay ii sheeg ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen midnimada Soomaaliya aad baan ugu faraxsanahay hoggaamiyaha hadalkiisii waxaan maleynayaa hadal wuxuu ahaa lagu degdegay horta marka hore reer Qaatumo 17 xildhibaan kaliya ma ahan reer Qaatumo dowladda Puntland waxay ka dhisteen waxaan umaleynayaa boqolkiiba 25 haddaysan ahayn boqolkiiba 30 waa ka yihiin dowladda Puntland xildhibaanay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin wasiiray ku leeyihiin agaasimay ku leeyihiin taliyaal ciidamay ku leeyihiin maxkamadaha ay ku jiraan basically Qaatumo reer Qaatumo waxa waaye is strange systemka Puntland deegaan bay ku yihiin deegaan bay ku leeyihiin oo xataa haddii loo oran lahaa kama soo qaadbo 17 xildhibaan kaliya ku leeyihiin dowladda Puntland reer Qaatumo waa deegaanka waxbay ka degan yihiin Puntland marka 17 xildhibaan ma wada bixi karaan waa la oran karaa 10 baa baxaysa 9 baa baxaysa 5 baa baxaysa 2 baa joogaysa waa la oran karaa laakiin 17 xildhibaan maba wada bixi karaan sababtoo ah dadka deegaanka degan matalaad bay u baahan yihiin maaragtay ii sheeg inay ku yeeshaan Puntland marka arintaasi waxaan maleynayaa waqtigeedii bay kasoo hormartay eventually arintan waa la iskaga imaan doonaa waa laga wada hadli doonaa laakiin waxaan oran karaa waa arin waqtigeedii kasoo hormartay oo loo baahnaa in lala sugo waqtigeedii I think aragtida rasmiga waxa weeyaan in arintaas la iskaga yimaado laga wada hadlo laguna aadiyo doorashada hadda Puntland ka socota markay dhamaatay lagu aadiyo sababtoo ah hadda Puntland uma baahna in
dood kale la soo dhaxdhigo dood xasaasiya ba maaragtay sheek ka jirta marka taas aan u maleynayaa in waqtigeeda hadda la joogo taasna markii waqtigeeda la gaaro baan ka wada hadli doonaa waa tahay adda xabiib dhinaca kale waxaa jirta in dhawaan madaxweynaha Soomaaliya uu ka shanqariyay doodo la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee soo aadan ay marka waddanka uu aadi doono nidaam madaxweyne ku xigeen iyo madaxweyne isla markaana dastuurka arrimaha ka dhiman ama dhameystirkiisa baarlamaanka la horgeyni doono qodobadaas oo ay horay u ansixiyeen golaha wadashiga qaranka sidee u aragtaa siyaasiyiin badan ayaa arrimahaasi ka falceliyay ama qoraallo ka soo saaray iyo aa maadsan tahay wogtahay soomaaliya hadda waxay dagaal kula jirtaa al-shabaab ama ururada xagjirka oo runtii dhibaato weyn ku haya soomaaliya arrintaas soomaalidu waa ka midaysan tahay I think cid kasta oo wax kala garanaysa inay dowladda federaalka ku taageeri karto sidii looga tirtiri lahaa khawaariijta dalka soomaaliya waxyaabaha jira controversial oo haddii hadda la gudagalo ama la taataabto ay dhici karto in ay ummadda kale qeybiyaan markay ummadda kale qeybiyaanna waxaa ka baxaysa meesha unitygii lagula dagaalami lahaa khawaariijta arrimahaas waxaa ka mid ah hadda soomaaliya waxaa doorashadooda ay taagan tahay saddex maamul puntland koonfur galbeed iyo jubbaland i think saddexdu waa taagan tahay aniga waxaa kula talin lahaa dowladda federaalka horta doorashooyinkaas inay ka dheeraadaan aysan u kala eexan dadka musharaxiinta wax haba yaraatee maaragtay faragelina aysan ku yeelan waxaa kaloo kula talin lahaa inay ka fogaadaan waxyaaba waxaa jira wada ogola oo hore looga heshiiyey oo shirarkii carta iyo imbagaanti looga heshiiyey arrimahaas waxaa ka mid ah inay soomaaliya federaal noqoto islamarkaana dowladnimadeeda ay noqoto systemka baarlamentarianka arrimahaas marka horaa looga heshiiyey maxaa ku yidhahdaa beel baa la saaray soomaaliya waxa waaye madaxdii ka horreysay madaxweyne xasan sheekh waxbay soo dhiseen guriga marka premisiska aasaaska dowladda soomaaliya waxa weeyaan dowlad federaala oo baarlamentariana waa marka dhismahaas ku xumarayaan beel dhexe xasan sheekh madaxweynaha soomaaliya waxaa laga rabaa dhismihii socday oo halfwayga marayay inuu dhammaystiro ma ahan waxyaabihii lagu heshiiyey in dib loogu noqdo marka waxaan soo jeedanaya waxyaabaha tafaraaruq oo keeni kara in laga fogaado arrimahaas horaa looga heshiiyey sababahooda inay leeyihiin hataa ka sheekeeyana waxay qaadanaysaa waqti dheer bay qaadanaysaa in sababaha go'aamadaas loo gaaray dhammaanteed waa ka dhareegsan nahay aniga marka waxaan oran lahaa soomaaliya has a single goal goolkaasna waxa waaye in al-shabaab laga tirtiro soomaaliya si marka arrintaas loogu guulaysto waa in laga fogaadaa waxyaabaha tafaraaruq waa keeni kara arrimahan hadda su-aashan hadda ay weydiisayna waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii kala duwanaanshaha keeni karta waa dood aada u culus maxaa ku yidhaahdaa dadku ay ku kala duwan yihiin marka waxaan soo jeedin lahaa arrintaas in ayadana waqtigeeda lala sugo laakiin marka hore al-shabaab dalka laga xoreeyo aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasina wuxuu ahaa cabdixabiib yaasiin warsame hogaamiyaha xisbiga hayaan isla markaana aan wax badan ka weydiinaynay amuuraha la xiriira doorashooyinka laysku khilaafsan yahay puntland iyo arrimaha soomaaliya cabdixabiib khadka skype-ka ayuu ugu waramayay barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka universal